guud ahaan dalkani Kenya ayaa maanta la soo gabagabeeyay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare ee loo yaqaan KCSE-da. Imtixaanaadkan ayaa bilowday 4 bishan ee aynu ku guda jirno ee November, waxaana laga sameeyay guud ahaan dalka Kenya, waxaana ka mid ah meelaha laga sameeyay xarooyinka dhab ee dalka Kenya. Kadib markii ay ardaydu soo bogeen maadadii ugu dambeysay imtixaanka, ayaa waxaan booqasho ku tagay iskuulka Iqra High oo ka mid ah dugsiyada sare ee sida gaarka loo leeyahay ee ku yaala mid ka mid ah xeryaha qaxooti Gardaab. Qaar ka mid ah ardaydan ayaana ka hadlaya dareenkooda ku aadan imtixaanka maanta u soo gabagabowey. Magacayga waa Aadan Axmed Mahad oo ku nool xarooyinka qaxootiga ee Dardaab, gaar ahaan xalada Dhagaxley. Waxaan ahay ardayda bogtay iskuulka dugsiga sare sanadkan, waxaan ka sameeyey iskuulla dhaha Iqra Secondary School. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, maadaama aan ahay nin 12 sano galas fasal soo dhex fadhiya oo haddana iskuulkii bogay. Dareenkayga aad ayuu u kacsan yahay, mid la soo qiyaasi karo maaha. Aad bay u kala duwan yihiin, waayo imtixaamadii hore waxaa kula sameynaysay oo kaa qaadaysay imtixaamka macalimiintaadi iskuulka kuu dhigaysay oo fasalka intaas sano kugula jirtay oo fasal kuu soo dhigaysay. Kan waxaa kaa qaadanaya imtixaan macalimiin dowladda ee la imaatay, waxaa kula jooga askar, dadku way kugu cusub yihiin. Marka zaid farqi weyna u dhexeeya. Marar qaarkood waxaa la yaaba maalinta u hore hawada la qabsanay inaad isku naxdo, naxitaan fara badan aad la kulanto, su-aala adi aad garanaysay aad ka jawaabi waasaa dhici kartaa aan ultima adi laakiin aad la qabsato. Ayga magacagay waliba waa Cabdullaahi Cabdiqaadir Muxtaar, waliba kida iskuulkan Iqra High. Imtixaankii sanibadan ninka bilowday, sanibadan ninka dhammaaday. Wallaahi waa horta guul aadan rajeeyaa inshaallah. Jawiga imtixaanka aad aan feelahay, waa barwaaqaysanaa, wal dhiban ma jirna maashaallah, sanibadan ninka dhammaaday inshaallah. Horta imtixaanka wuxuu kusoo dhammaaday si wacan, wax qaladaad ma jirin. Jawigana uu wacnaa maashaallah, inshaallah ni annaga dadaalaha uu gaaraa alle soomaalida waxaa ku mahday dadaalaha uu gaaraa. Marka annaga dad is-aaminsanaa nahay waa soo dadaalnay inshaallah, waxayna waa wax walba caadiya noqonayaan. Ugu dambeyn guud ahaan dalkani Kenya ayaa waxaa maanta la soo gebagabeeyey imtixaanaadka qaranka ee fasalka Fumfuga oo bilowday 4 bishan November. Ardaydan ayaana wejiyadooda laga deehanayay farxad aad u ballaaran, waxaana ardayda gobolka Waqooyi Bari ay sanadkan muujinayaan ifafaalo ka wanaagsan sanadihii hore, iyagoo rajaynaya natiijo ka wanaagsan sanadihii hore. Nuur Daar Xuseen, wararka raadiyaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, xeryaha qaxootiga Dardaab.